waxaa maanta la filaya in magaalada muqdisho uu shir uga furmo xubnaha madasha wadatashiga qaran laysku yidhaahdo ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kaasi oo diradda lagu saari doono arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wixii ka dhaqangalay heshiisyadii madasha wadatashiga qaran shirarkii horay ay ugu yeesheen gudaha magaalada muqdisho balse kulankan madasha wada tashiga qaran ee la filayo inuu ka furmo magaalada muqdisho waxa aanan ka qaybgeli doonin dowlad goboleedka puntland oo horayba uga maqnayd shirarkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ku dhex maraya magaalada muqdisho madax ka tirsan puntland ayaa warbaahinta shabeello u sheegay inaysan kasoo qaybgeli doonin shirkan la filayo maantay inuu ka furmo magaalada muqdisho inkastoo دولد فدرالكا اي شركان اوغا سوقيب غالي دوران قار كلا او كميدا مدح دا دولد دا دالكا لباتن كي ابريل اي سنت كان لبكون افري لباتن وابيش اي كسو قدبني اي اي اعلامي سين دولد فدرالكا شركان لعينا اي نو كاقب صومو قدها مقالة مغدشو بلس السركة سي ايانا دعين مركي قار كلا او كميدا مامل غبالي دي ديادة بنتلان اي ديروا دروايين kuwaasi oo xilliga ku andacooday mashquul siyaasadeed oo haystay awgii inaysan shirka uga qaybgeli karin madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa hor yaala arrimo waaweyn oo masiiri ah balse ay ku diidan yihiin siduu isaga u maray qaar ka mid a saamileeda siyaasadda dalka marka laga soo taga puntland waxaa jira siyaasiyiin ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka oo laga xusi karo madaxweyneyaashii hore iyo ra-iisal wasaarayaashii hore oo si siman uga biyadiidsan habka ay dowladda soomaaliya u daadaheynayso arrimaha masiiriga ee dadka ka wada dhaxeeya hogaanka sare ee dowladda federaalka oo marar kale gedisan hadlay waxay sheegeen looma dhama inay tahay waxaa dibudhaca ku keenay soomaaliya taasina aysan mar dambe aqbali doonin balse isla qodobkan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka xasan sheekh maxamuud haddii aanu taariikhda dib yar u celino intii uu xukun suga ahaa waxa uu ku doodi jiray go-aan aan la loo dhammeyn oo masiiri ah inaanay dhinac gaar ah qaadan karin misna aysan awood u lahayn su-aashaas waxaan hordhignay cali macalin cabdulle oo rogroga xaaladda siyaasadda ee dalka waxa uu ugu baaqayaa villas soomaaliya in isku haynta dalka ay dadaal badan ku bixiso dhinacyada ay siyaasada kala dhexayso sidii ay u qancin lahayd balse waxa uu tilmaamay shirarka aanan loo dhammeyn inaanay kasoo bixi karin natiijo wax ku oo lah walow maamulka maqan ee puntland uu ku dhaliilay diidmadooda isdabajooga ah waxaan ku baaqi lahaa wootasiga nolosha macnaha dadka bina-aadanka in laslas layslaa qaato cid kasto kilaafka jirna baaqaas waxaa lagu diraya inay walaalnimada ogolaatooy kasoo qaybkasos

a rqsi waliba ha ahaadee waxaa indhaha lagu wadahayaa shirka madasha wada tashiga qaran ee xilligan ka furmaya magaalada muqdisho shirkaasi oo go-aanada ka soo bixi doona dad badan ay isweydiinayaan sida ay ku dhaqangeli doonaan maadaama puntland ay ka maqan tahay halka dhinaca kale ay iyaguna diidmadoodii halkoodii ay taagantahay مدح دي هراء الدلكة عبد الفتاح محمد عثمان شبل تي في إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو وكه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت بير سكن أين لا سعدان رسيف رأيكو جيران إنكبضا أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه وهذا البلاشه